بقول تضباطن يسقال دبيع سديد بليان أو متر كيوبيك أيال وقيا صار روبك سنة كي كدعا صوماليا انت بضانسة وحا اي نقضان كواعن لقفا إذيسان سيدا عاي شاقان خبرا أقوان أوله أرماهان كلان كان دودا أو لوقا بتجامعة دا بي اسي وي مقالة دا قروي أي أه تحانا كساب سندراسات كمارين تبيها يسيدي حلوار اللوغوه للها بي يريد ودنكا أو صوبا أبارها دبادا ديرادا اي كلفتا جيسك أفريكا دودن وحاكا قيب قلي إرقي قابارها يا سوماليا حلبان عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي وسيرة كترسان حكومة دا بنتلان مدحدة جامعات دا بي اس يو خبراكو تخصصتي أرمها بيها يا قوينيها نو بدن أردي جامعات وقورين أحمد شري وكمي دا مدحدة جامعات دا بي اس يو أيا كور بحيي وشدد دودة يا قيبها أي حوق ساريسو إن قيبتو كواد وحا أي نغدو انتا طبان دقيقو oo si kooban mowduuca aynu halkaan isku nibi oo ah in arimaha biyaha oo Soomaalidu inta badan laba marxaladood ay u dhaxayso mar biyo la'aan ay dhibaato ku keento abaaro iyo mushkilooyin noocaas ah iyo mar ay fatahaado ka jiraan oo biyihii maaragtay ayan laga faa'iideysan markaasna ay ka dhashaan in daadad iyo dhibaatooyin kale oo markaas qaybo badan oo waddan ka mid ah dhibaato ku ah biyaha weeye factorkaas marka balin maaraynta biyaha aynu wax iska weydiino Soomaali hadeen nahay kaacadu marka arinta dhibaatada ay aragtay waxa ay bilowday rabtaana inay kaacada laga dhex in furo in xarun daraasiisa sidii Soomaalidu ay uga faa'iideysan lahayd biyaha roobka انتا كدب وحالا قودا غالي دودا قيبتا دي كواد او خبورا بيها براتا ايا خبيرا مدبدا كشاقين اي اي دراسيين كسو بندگان حال كبيها دالكا سوماليا عقبادا هورتاقن ايا سيدا لوغفا ايدي سنكرو حال مال لاي داي بييريدو حال مال لاي داي بييريدو انشير دادكو لسي بيها غاري كرين انتان كوش عليا حال مال لاي داي هلستان كبيها ايا عبارة هان صولا لابطي او مركي عبارات مقشبا نيادا دو كسو دعي سبيو waxaan ka shaqeynaa qoditaanka ceelasha inaan ceelal qodno waxaan qabanaa inaan ceelasha renewable energy aan isticmaalo hadiga biyaha soo baxaya naftigooda oo yar abaartu dadku markaanu ka hadleyno biyaha inay dadku helaan kaliya ma aha waxyaabaha abaarta caqabada gaarka naga haysata oo biyadaanka ama dadku inay biyo helaan qaybka wax ka mid ah xoolaha ceelkii aad shalay qoday iyo tuulada aad u qaday laga yaabay inuu saddex ama muddo yar markuu shaqeeyaba inuu xumaado because dadka isticmaalaya tiro badnaanaya quality xumada waxa keenaya oo dhibaatadu ka imaanaysa waa oo biyaha iyagoo la haysto aan laga faa'iideysanayn mar horta dadka lama baro biyaha gypsum bay ku jiraan biyo hadday mar darro ku dhex jiraan ama dhagaxan la yiraahdo dedibka hadduu dhulku leeyahay wuxuu leeyahay marka biyihiisu waa xumaanaya innaga dhulka Soomaaliya wuxuu leeyahay dhowr formation oo noocaas ah halkan markaynu joogno waxaa jira wax la yiraahdo talix formation iyo karkaar formation baa la yiraahdaa midna waa dhagaxa mabaca ah midna waa dhagaxa dedibka waxaa badan marka 180 dhagaxa talix formation loo bixiyay oo ilaa badan mararka qaar kootada markii xagga kale loo gudbo oo dhinaca gobollada dhexe iyo loo gudbo Hiiraan iyo loo gudbo waxaa loo tagayaa fair formation iyo muxuu ahaa mid kaleeto oo noocaas fair formation iyo markii karkaar formation la helo labadaas biyihii laga helaa waa macyi innaga marka hadeer waxaad moodaa waxaan la xarbinaynaaba 20 kilometer kasta in biyo laga helo arrinkaasina waxaan moodaa inay sawili dhaweyn wadanka meelo ka mid ah oo laga yaabo qaybtiin inaad garanaysaan oo Puntland ay ku jirto waxa suuragal ah 40 kilometer 70 kilometer in dadkii domestiga ahaa ama pastoralistiska ahaa ay biyo u raadsadaan ayna qaadato maalin dhan markii ay dhamaatay dooda qaybteedii koowaad waxaa hadal la siiyay ergii abaaraha ee Soomaaliya xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa madaxdii ka qaybgalayay dooda dadkii barakiciya labada jeerba dadku marna abaaray ka barakacaan marna daad ayay ka barakacaan sidee marka xal waara loogu heli karaa waxa waa isku wada xirxiran yihiin sida aniga aan u haysto sequence-yada ama
waxaan xalkooda wax isku wada xiran oo waxay ka soo bilaabanaysaa xasilooni in la helo oo siyaasadeed oo dadku ay horta salka dhigtaan amni in la helo. Amniga wuxuu ku xiran yahay xasilooni. Marka in aada hadda annaga 30 sano ugu dambeysay ee nagu dhacday wax la yidhaahdo horta amniga waxa laga qabto qof kasta ama dowlad kasta ee timaada waxay leedahay amniga aan horta wax ka qabanno. marka amniga sidii loogu jeedo oo culayskiisa loogu jeedo waxaa meeshii ka baxaya waxaa laalay wixii livelihoodkii kale ku xirnaa oo ay ka mid yihiin hadda middaan laga sheekeynayay biyaha oo nolosha bini-aadanka aasaas u ah. Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin, macnihii nolosha dhanba biyihii ku xiran yihiin. Biyihii sidii lagu heli lahaa oo horumarkii lafdhabar u ah 70% bulshadeenna waxay ku nooshahay beero iyo xoolo, labadaasay isugu jiraan dhaqato, labadana waxaa aasaas u ah biyihii. Xataa warshadaha waa la sheegay yaryarka ah oo wax soo saarka leh biyihii ku xiran yihiin, nolosha dhanba biyihii ku xiran tahay. Waxaa mar kale dood laga yeeshay waxa uu yahay xalka siyaasiga ah ee ku aadan daraasaadka maaraynta biyaha iyo sidii xal waara loogu heli lahaa biyo yarida waddanka. waxaana qaybtan dooda ka qayb qaatay ergeyga abaaraha ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirada gargaarka iyo biyaha Puntland, iyo guddoomiyaha bulshada rayidka ee Puntland ee Bunsa. waxaana dooda xoogga lagu saaray xalka siyaasadeed iyo madaxdu waxa ay arrimahan ka qaban kadho. haddii hadda inta la joogo deegaan kale eeda dooda federaalka dowlad goboleed lagu hayo ugu dhig, waa in anaga qof kale inuu eedo aad u jeediyo, iyo midda kaleeto sax waaye ilaahay xaggiisii iyo qadarta inaan isaga leexino oo la yidhaahdo waxaan ilaahay tiisay ku noqotay amar ilaahay waaye, abaartaa ilaaha keenay, ilaaha naga saaro, oo taasna u leexino xaggaas qadarta xaggeeda. oo wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, moogtaa ina firu min qadar ilaahi, muxuu yidhi ilaa qadar ilaahi, haa ilaahay qadarkiisa fiicanna waa jiraayda midkaan keliya ma aha. marka saddexdaas annaga dhex joognaa inaan ka baxno oo caqli critic la nimaadno oon dadka soo jeestaan oo la xisaabtamo oo madaxda la xisaabtamo oo accountabilities oo fasiga la badiyo oo su-aalahan la keeno. anaga hadda waxaa noogu muhiimsan war wasiirada saaxiibada meeshaan joog kulli iyo bulsho rayid arrintan see loo keelaa national platformka. qofkaan imaanaya oo siyaasiga ah ma yaqaano dadkiisa waxay rabaan, macnaha wuxuu ku socdaaba wax isaga u rabo. marka horta dadka wax xukumaya Soomaaliya ama madaxda waxaa ugu nasteexaynaya inay dadka la fadhiistaan oo dadku muxuu rabaa, dadka la weydiiyo baahidooda oo halkaas qofka uu ku shaqeeyo, taasna daraasada cilmi baaris uu ku soo biyo oo iyada la target gareeyo. arrin kalena waxay tahay oo cilladda weyn taagan, miyaad aragteen weli wasaaradda maaliyadda oo Soomaaliya oo dadka aqoonta u leh ama dadka ganacsatada ama dadkan ku takhaso dhaqaalaha intay u yaraan ama environmenting ama beeraha intay shir u qabteen dhahaya budgetkan diyaarinaynaayo bal budgetkana la eega baahida dadka weli ma dhicin. haddayna maanta ayna oran xal weliba dee bugta bulshada reerka inay qayb ka qaadato, advocacy samayso, dowladda wixii saan ku caawiso ay garab istaagto, wixii khaldan ay ka hadasho waxaa laga rabaa qaybaha kala duwan bulshada inuu istaaga. marka dardaarka ay aan soo jeedinay wuxuu yahay everybody oo inaga nagmada mas-uuliyad baa saaran, waddanka ka saaran deegaanka, dhaqaalaha, amniga, isuturka, iscaawinta inaga saaran. marka intaasoo dhan inaan u wada istaagno. mushkiladeennu kuma xirna mushkiladda asalka ada waxaa lagu tilmaamay inay tahay maalgashi ceel, haddaan rabta inaan qudatid waa inaa hay-ad iyo wax la xiriirta. laakiin waxaa inaga maqan qaabkii aan annaga maalgashigeenna iyo dhaqaalaheenna intaan haysan isugu ceeshan lahayn. dhaqaalo badan baa wuxuu nooga fadhiyaa hadda garow oo kale. investmentiga ugu badan ee la sameeya waa bugcad, meeqa milyan oo dollar bugcada ku jira oo wax ay soo saarayaan waan iska cabiran tahay ma ogi waxay soo saarayaan ma jiro, lacagtina waa naga fadhidaa, meesha nooga fadhidaa. laakiin haddii la gelin lahaa sector wax soo saar la gelin lahaa lacagtaasi waa wareegi lahayd, dhaqaalayna soo saari lahayd. marka qaabka investmentiga aan u samaynayno iyada Qudiisu faqri ma nihine, xoogaa waxaan u baahanaa readjustment inaan dib isugu noqono. Soomaaliya xilligan waxaa ka jira abaar baxsan oo ku dhufatay guud ahaan geyiga ay Soomaalidu degto, taasoo saameysay dadka inta badan u nugul oo reer guraagu ugu mudan yihiin. xilliyada roobabku ay da'aan ayaan laga faa'iidaysan roobabka da'a, waxaana inta badan ay biyahaasi ku darsamaan badda, waana sababta keenta biyo yarida iyo abaaraha soo noqnoqda ee ku dhufta dhulka ay Soomaalidu degto. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, Garowe.
moogta macmil in akoonka Saifin akoon oo kamida akoomada Salaam Bank aad degan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees Saifin akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam